الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحاب تيد قالي جاوان دي سلامة ميل والبو أدون كدافي سألك جوكتان كسور دواد مركلة يجانل كينا كوكي موث حياة إن شاء الله ولاشين حياة أو إذن له قام فران يا قلب صافي يا مان توحان إذن وضع عسرية آد أفوضت ما شاء الله آد نؤمعان أو آد كوضا هالي دونتان سيدا أن رجينا إن شاء الله قف ولي بنا وصم يا سنكرا بإذن الله ووحي رؤاد إيزي وآه إن شاء الله إن التام ناسم يا سنكرتيد بإذن الله ولو لغو عيلو إن شاء الله هدي آد بلستيد عمتدان لكن عروض تيرير ويوفي عنتها إن شاء الله يا كريمة دو كجرة أما كوريتان كأسعود إن شاء الله إيجا ودو سمين كرتا يعني قلبه يوكلا إن شاء الله لكن دل كواوين اسك الى اليان ما دام لغونا ان شاء الله هلي كثيره بدن ما فينا اما عيلك سدا الى سوده اصحابته قاليه صحن كان وحن كو هيسنا بردو باذن الله ودور حبو بردا ان شاء الله وتدو حبو ويريرين لكن يسد حبو ان تون تون فريش اهواي او سد حبو يا هل حبو بصل ان شاء الله اي بصل هيستد واستعمالي كرتا أما مدى عدها أهاتا أما مدى عنها أهاتا إن شاء الله صامرك أصحاب تيدا سيدا إلى السعودة بإذن الله وحاقا لو حلقا إيهو جرا أما عنكو هيسانا وكون فلو أما ورنقا هاد بسا أترقانيد أدي آدم ورنقا هيسانين وحادكو بدلن كرتابور إن شاء الله نوع والبو برقا أو آهيستيد مركاس أما بركا عد أما بركا مدو واد إيبا إن شاء الله حقنا وحنكو هيسنا وحواشي كلا دودوان اما اسباس ان شاء الله وعصبو وفلفش مدو يون بربروني غشيدن بابريكا يو وحيرو ريكاة ان شاء الله يو حواشير يو اوريغانا انتا ايان استعمالينا بإذن الله سو مركا وغهورين وحن وباهن نهي بحرك كاروتك لغو حقو اما بيرت كاروتك ان شاء الله اني قهات ميدانو عنا ايان هستا اما ان استعمالايا labiga wadala to karaali ahaada waxaan ku xaqi rabaa baradada iyo basasha iyo toonta saddexdaba halkan ayaan ku soo xaqaya biidnillaah markii aan soo xaqo ayaan isku soo laabaneena step 2 biidnillaah sida ila socda asxaabteeda qaaliga ah walaalahay qaaliga ah waan soo xaqay alaabteeni baradadii iyo basashii iyo toonti insha Allah basasha ayaan indhaha iga gashay sorry iska ilaali markii aad basasha xaqaysid yaani kuleelkeeda ayaa kugu baxay ka fogaa biidnillaah si aysan indhaha taada qaliga ah haddana waxaan ku darayaa xawaashiyadii insha Allah bismillaah iyo waxaan kale ku darayaa warankadii insha Allah warankada ayaan ku darayaa haddana biidnillaah sameenaayo bismillaah laba qaanto oo saaid u buuxda ayaan ku daray asxaabteeda qaaliga ah haddana waan isku walaaqeynaa si ay isu dhexgalaan insha Allah iyaga dhan si fiican isugu dhex walaaq insha Allah markaan soo walaaqayaan isku soo laabaneynaa biinillaah madama aan kaamirada gacanta ku hayo ma isu urta galeeso inaan yaani baaquligana gacan ku qabto gacanna aan ku walaaqo insha Allah soo marka asxaabteeda sida ay la socdo waan soo walaaqaya biinillaah saliid ayaan ku shubayaa maqliga insha Allah bismillaah habaabi sida ay la socdo makayno kullata ayaan ku shubayaa insha Allah ila si socda abi hadana waan ku shubeynaa bismillaah aantada sidaa ugu fiican insha Allah afarta dhinac wareegta dhiga ma oo sidaa u taqaani bismillaah isugu kaale ekaato insha Allah geesaha sidaa uga soo ribri insha Allah si wareeg fiican ay kuu noqoto oo eh insha Allah oo aad u qurux badan keega yaa la dhahaa insha Allah alaabtaan
dhinaca kale ayaan u rogeynaa insha allah mar dhow sidaa iila siisooda asxaabteeda qaaliga ah. kale ayaan u rogay axbaabii sidaa iila socda insha allah. markay dhanka hoose inoo bislaato haddana waan kasoo dejin doonaa. rabbiga awoodda leh hadduu ka raali ahaado biidnillaah. axbaabii saxan ayaan soo saaray insha allah. geesaha ayaan kasoo jaray, yacni waxaan kasoo dhigay roundi oo aada u qurux badan insha allah. haddana waan kala jaraynaa, dhexda ayaan ka kala jaraynaa biidnillaah. afar dhinac ayaan ka dhigayaa ila sii socda biidnillaah. sidaa ayaan usoo kala jarayaa insha allah. qofki kaga darsanaynaa biidnillaah. qofkii rabo bisbaas wuu ka isticmaali karaa. boosqiyaanyada aniga aan ka isticmaalayo chili sos ayuu ku darsan karaa biidnillaah. qofkii aan bisbaaska jecleenna insha allah wuxuu ku bedelan karaa yaanyadan aniga isticmaalaya ama tomato kajab biidnillaah. sidaa iila socda axbaabii. asxaabteeda qaaliga sidaa ayay kusoo baxday maasha allah. potato pancake-dii aan sameynayay insha allah aada ayay u qurux badan tahay, wayna macaan badan tahay. soo tijaabiya biidnillaah. ciyaalka siiba ciyaalka way ka heli doonaan markii aa u samaysid insha allah. haddana waan tijaabinaynaa sida uu yahay dhadhankiisa insha allah. waan soo jaray, waan jarjaray yacni sidii bitsihii oo kale ayaan qayb qayb usoo jarjaray insha allah. haddana tostigiisa ayaan tijaabinaynaa sidaa iila socda axbaabii. wax yaroo easy waaye, yacni aad si fudud ku samayn kartid insha allah. asariya ahaan waad ka dhigan kartaa, anigaba hadda galab ayay ii tahay. asariya ahaan ayaan ugu sameeyaa caruurta biidnillaah. bismillaah. bismillaah. maasha allah aada ayuu u macaan yahay, waa wax yaroo dhanaana insha allah. midab fiican oo tosti ayuu leeyahay, dhadhan fiican aan dhaho insha allah. qaaliga ah soo feedbackna meesha commentiga ayuu usoo qoro. ayhab inaad ka hesheen asxaabteeda qaaliga ah. bigiis haddaa nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaa hore noola sii joogtaan asxaabtaada la wadaag insha allah. haddaa mar kale kulmeyno waxaan idinku dhaafayaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.